shirkadda Somali Business Award oo tartan dhex dhigtay ganacsiyada gobolka Banaadir si loo doorto kooda ugu adeega wanaagsan ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo ganacsiyadii guuleystay ee bulshadu doorteen munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir wasiirro sanatarro iyo xildhibaano guddoomiyaha shirkadda qabatay tartankan Somali Business Award Ridwan Yusuf Xaaji ayaa sharaxay muhiimadda loo aasaasay shirkadda iyo abaalmarinadan ay guddoonsiinayaan ganacsiyada guuleystay. caawa shirkadaha lagu abaalmarin doona meesha waxay ku yimaadeen waa cod ay ku guuleysteen codkaas oo markaa ka yimid ama ay doorteen bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee caalamka meelaha ay ka joogaan ee waa all around the globe Soomaali meel walba ay joogto codkoodii ay soo dhiibteen ayaan caawa u dabaaldhigi doonaa insha Allah. shirkadaha hadana waxaan meesha ku xusan categories-ki shirkadaha tartamay oo finalkii caaba la abaalmarin doono meeqa category ah ku dhawaad 20 xarumo ganacsi ayaa ku guuleystay abaalmarino kala duwan oo ay guddoonsiyeen masuuliyiinta munaasabada goobjooga ahayd. waxaan codkayga siin lahaa isbitaalka la yiraahdo Red Sea Hospital. wow hambalyo Red Sea Hospital warqadda la iibiyo waxa ku qoran sida iska muuqato Hormud Telecom wasiiru dawlaha wasaaradda waxbarashada ayaa guddoonsiinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed oo munaasabada soo xiray ayaa bogaadiyay dhiirigelintan loo sameeyay ganacsiyada gobolka. waa sharaf inoo tahay inaan idinka soo qayb galno munaasabadan abaalmarinta guddoonsiyeenayo shirkadka ee qaybaha muujiya waxqabadka kala duwan ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho taasi waxayna tusinaysaa cid kasta وداداشا ودادال كودنا ونغضب بيستا إن لقى ورقة عدوية أحمد وراني ورباهين تقرنك بضيشو.